محمد احمد رفتي كوميدا دليرد عاصمه هرجيسا وحن سو دوينا قوانكي رغنمده لها يا اي شلي كون سحيين ولها برلمانك سومالان قاسي او ها قوانك سي قوان غولا سومالان وا قاسي او ها قوان حن كرهداي ابي سومالان هيشيسي عالمي تبدا اي لا قشو كي لباد وها رنتي وحو ها دولت الامارات عرفتها ومر هوري سلديق محان كور سلديق مركي غور سي سلديق لغا سيو ان جيسكا افريكا رنتي سلديقاسي سومالان لبدا دلبوت مركو غو هوري سو وخو غو فديا فايده وين ان رنتي نغنا وحن غو فديا قيمه وين مركا مدحوينها قرنكا سومالان احمد محمد محمود سيرانيو او اه رنتي روق عدان سياسيه روق عدام محان كور اخدايي جيسكا افريكا تاريخ وين كوله inu maxaan ku raadlayay Soomaaliland oo horseedo heshiisyo caalami ah oo muujiyay miisaan qaranka ugu fadhiya ee waxaan ku hanbaliyeynaa go'aankii sidoo wanaagsan ay u ansixiyeen aqlabiyada lahaa golaha baarlamaanka ee Soomaaliland runtii shacabka Soomaaliland waxaan leenahay wayna kala garano wixii dantaynaa iyo wixii danta kala mid kale waxa halkan fariin ugu diraya ee qolada mucaaradka waxa weeyaan hadii laga aqlabiyad badan yahay hadii kalaba waxa weeyaan waxyaabaha sharciga ah inaad ajiibta wanaagsan waxyaabana waa waxyaabo mucaarid waxyaana waa waxyaabo qaranka Soomaaliland in maxaan ku raad daruuriyada in laga wada qayb qaato marka waxaan jecelahay sida ay baarlamaanka Soomaaliland u ansixiyeen go'aankaasi inay Soomaaliland ay u ogaato inuu dan weyn ugu fadhiyo oo qarankana horumar iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaaro ummada Soomaaliland waxaan u sheegayaa inaan dhamaan ka wada qayb qaadano horumarka dalkeena iyo maxaan ku raadlay kaabiyaasha dhaqaalihiisa Soomaaliland waxa weeyaan waa dal urdina ee waxa weeye waa markii ugu horeysay ee dal caalamka kamida ay heshiiska la gasho marka waxaan u aragnaa golaha wasiirada runtii iyaguna si wanaagsan u faahfaahiyay go'aankaasi ee ku lifaaqna khudbadii madaxweynaha qaranka Soomaaliland uu ka jeediyay labada gole runtii waxaan u arkaa oo mid dhaxal gala oo nu waanan ku ajiisanay hadan nahay dhalinyarada aad iyo aadna waan salaamayaa shacabka reer Soomaaliland meel kasta oo dafaadoon ku jooga assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.